ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka waa 10ka bisha 10aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah imaraadka carabta iyo qaar kamid maamul goboleedida oo go'aansaday in ay dhisaan hal musharax oo xilka madaxweynaha Soomaaliya kaga adkaan kara farmaajo shaki ka dhashay in wax loogu daray raashin uu ku xanuunsaday Cali Qaliif Galeer oo soo ifbaxay iyo ehelkiisa oo codsaday in aan la aasin sirdoonka Kenya oo afduubtay Liban Umar 5 daqiiqo kadib markii maxkamadda ay sii deysay shaqala badan oo kamid kuwa dowladda Soomaaliya oo shaqadooda weyn doona reeda waxa uu leeyahay Abiy Ahmed waxa uu la mid yahay hoggaamiye kooxdii Soomaaliya waxa uu iclaamiyay dagaal iyo kooxaha kubadda cagta qaarada Yurub oo taageeray howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibada kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan haatanna warkii oo fidsan warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ololaha doorashada Soomaaliya oo ka sii bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyadoo ay ku sugan yihiin magaaladaas siyaasiyiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedida iyo wakiilada beesha caalamka gaar ahaan kuwa danaya arrimaha Soomaaliya dawladda Imaraadka Carabta oo dagaal aan qarsoonayn kula jirta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hor istaagay dana badan oo sanadihii ugu dambeeyay ay ka fushan jirtay Soomaaliya kadib markii Imaraadka Carabta oo bilowgii xilhaynta madaxweynaha Farmaajo waday qorshe ka dhana madaxweynaha Soomaaliya sida inay maalgeliso mooshino iyo xiisado siyaasadeed oo isku horkeenayay mucaaradka iyo dawladda waxaa taasi ka dhashay in dawladda ay weerarto guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaas lagu eedeeyay in dokumentiyo iyo lacago ay fawdo Imaaraadka kaga abuureysa Soomaaliya in la geeyay gurigiisa walow dawladda aysan soo bandhigin caddeyn ku aadan arrintaasi madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa xiriir dhow la leh Imaaraadka Carabta waxaana la tilmaamayaa in kulamo kala duwan ay qaateen wakiilada ka socday Imaaraadka Carabta iyo labadaasi mas'uul wakiilada Imaaraadka Carabta ayaa si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag kasta oo lagu maalgelinayo hal musharax oo ay doonayaan in awooddooda ay isugu geeyaan si madaxweynaha Farmaajo uu kaga guuleysto xilka waxaana la tilmaamayaa in lacagahaasi u ballan qaaday inuu bixin doono dhaxal suga Imaaraadka aana ku xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Sheekh Maxamed bin Sayid Al Nahyan xogtu waxay tibaaxaysaa in dhaqaalaha uu ballan qaaday Sheekh Maxamed bin Sayid Al Nahyan lagu maalgelin doono musharax saameyn badan oo dhanka siyaasadda kula Soomaaliya kaasoo tartan adag la geli kara Farmaajo oo diyaargarow xoogan ku jira laakiin wali lama ogaan musharaxa ay Imaaraadka iyo maamuladaas taageersan yihiin ee doorashada Soomaaliya ay la soo shirtigi doonaan Sheekh Maxamed bin Sayid ayaa ballan qaaday lacag dhan hal milyan oo dollarka Mareykanka taas oo uu adeegsan doono codadka xildhibaanada baarlamaanka odayaasha siyaasiinta iyo ololaha oo qaadan doona dhaqaale badan dhinaca kalena qaar ka mid ah ehelka allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliif Galeer ayaa codsaday in dib loo baaro waxa sababay geeridiisa marxuumka ayaa la shaaciyay inuu ku geeriyooday magaalada jigjiga mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxay sheegeen in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Cali uu dhintay fayraska corona hayeeshee ehelkiisu waxay ku doodayaan in ay mudan tahay in baaritaan kale la sameeyo annaga ayaa codsanayna in naloo baaro baaritaanka dambe waxaa lagu sameynayaa meeshii la isla qaato ama meesha loo qaadayo ee lagu aasayo ee macquulka noqoto ayuu yiri Muqtar Xamud oo ka mid ah ehelka marxuumka Muqtar waxa uu sheegay in geerida Cali Qaliif Galeer loo aanaynayo cunto uu ku xanuunsaday oo aanay rumaysneyn inuu dhintay cudurka COVID-19 caloosha ayaa laga qabtay waa uu shubmay waa uu fuuq baxay isaga ayaa inoo sheegay cunto ayaan u maleynayaa sababta xanuunka ayuu nagu yiri ayuu sheegay Muqtar Muqtar ayaa tilmaamay in jawaab ay u baahan yihiin su'aalahan cuntadu maxay tahay xaggee ayuu ku cunay ma wax baa loogu daray waxaan u baahanahay baaritaan dhab ah ayuu yiri Muqtar COVID-19 waana loo sheegay inuu u geeriyooday laakiin annagu arrintaasi ma aaminsanin sidoo kale Muqtar waxa uu sheegay in Cali Qaliif Galeer lagu aasi doono magaalada Muqdisho Cali Qaliif Galeer waxa uu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10 sano ee la soo dhaafay dhowr sano kadib markii dowladda Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay ayuu si weyn kaga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda Soomaaliya
كون سقال بقول سديتنكي إلا كون سقال بقول سديتني لبضي وحوصوها وسيرك ورشدها اي دولدي كعانكا او مدحينها كاها الله ونحرستي محمد سياد برع كور انتان لو مقعابن حلك الرئيس الوسرة سوماليا سندكي لبضكون وحو نقضي حلبان كترسن بارلمانكي لقو يقللي شركي عارتا سدحية توبان بلود مركي ديسنيد حكومة دي الرئيس الوسرة كاها حلبان دو بارلمانك اي حلقاس ايا كلا نقضي عودك كالسوني دا لباتنك بشي اغوستو ee sanadkii 2012kii Cali Qaleef Galer waxa uu ka mid ahaa xilbanaanada loo doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ilaa hadda ka mid ahaa ka horgeeridiisa sanadkii 2014kii Cali Qaleef Galer waxa loo doortay madaxweynaha maamulka la magacbaxay Qaatumo ee gobolada Soliisanaag doorashada dhacday bishii Agoosto ee sanadkaas ayuu kaga guuleystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashel oo ahaa musharaxa kula tartamay xilka madaxweynaha Qaatumo in muddo ah ayuu ololeynayay in maamulkiisa aqoonsi uu kaga helo dowladihii tan iyo xilliga Soomaaliya hase yeeshee uma suurtagelin dhinaca kalena sirdoonka Kenya ayaa afduubtay Liban Umar qareenka yana ayaa sheegay in Debley uu u maleynayo inay ka tirsan yihiin sirdoonka Kenya ay afduubteen kaliyantigiisa kadib markii maxkamadda ay ku weysay inuu ku lug lahaa weerarkii shabaab ay ku qaadeen moolka Westgate 2013kii kaasoo lagu dilay 67 ruux Murayti ayaa sheegay in Debleyda ay afduubteen Liban Umar 5 daqiiqo kadib markii maxkamadda laga sii daayay Liban ayaa arbacadii lagu wayay wax dambi ah kadib 7 sano oo xabsi lagu hayay laba qof oo kale oo la maxkamaday Maxamed Axmed Cabdi iyo Hussein Xasan Mustafa ayaa lagu helay dambi ah inay shirqooleen ficil argagixiso iyaga oo taageeraya kooxda Shabaab Murayti ayaa sheegay in Liban ay sii daayeen mas'uuliyiinta xabsiga kadibna lagu wareejiyay qaybta kortaga argagixisada ee booliska ATPU si ay u fasaxaan. Murayti waxa uu intaas ku daray in durbadiiba uu Liban ka tagay xarunta ATPU isagoo la socdaan 4 qof oo qaraabo la ah. Waxa uu sheegay inuu is hortaagay gaari madow oo xanibay taksi waday Liban kadibna isku hareereeyeen rakubaysan. Haween la socda ayaa sheegay inay qeeliyeen kadibna rakubaysan oo sheegay inay ka tirsan yihiin hay'adaha amniga ayaa ku amray inay aamusan ayuu yiri Murayti. Waxay u muuqataa in hay'adaha amnigu aysan ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda ayuu sheegay. Madaxa booliska Nairobi Rashid Yaquub ayaa sheegay in ay baarayaan afduubka Liban hase yeeshee waxa uu yiri eedeynta la xiriirta in booliisku ay ku lug lahaayeen ay tahay mala awal. Mas'uuliyiinta Kenya ayaa sheegay in Xasan Abuukar oo walaalo ay yihiin Liban uu ka mid ahaa 4 qof ee fuliyay weerarka Westgate. Hase yeeshee qoyska Liban ayaa sheegay in Xasan uu aaday dalka Liibiya maalmo ka hor weerarka. Dhinaca kalena shaqala badan oo ka mid ah kuwa dowladda ayaa shaqadooda weyn doona. Iyadoo 3 jeer hore Baritaan lagu sameeyay dhammaan shaqalaha dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir isla markaana aysan ka soo wareegin xilligaas sanad shaqala cusubna aan la qaadan ayaa dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in mar kale ay Baritaan ku sameyn doonto shaqalaha rayidka ee dowladda. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay in hay'adda NISA iyo wasaaradda ay iska kaashan doonaan diiwaangelinta shaqalaha taas oo laga muujiyay walaac xoog leh. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la rabo in boosaska looga saarto shaqalaha dowladda si loo gashado kuwa kale oo cusub maadaama la galay waqtiga kala guurka. In badan oo ka mid ah shaqalaha dowladda ayaa saacadii la soo dhaafay muujinayay walaac badan. Dadka qaar ayaa sheegaya in beegsigu uu yahay shaqalaha ku sugan xafiisyada dowladda ee Muqdisho iyo kuwa safarada ku maqan ee heesta fasaxa. Dhanka kalena waxaa ka sii daraya xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigray ee uu hoggaamiyo xisbiga TPLF iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac. Reda oo ka mid ah guddiga fulinta ee TPLF ayaa ku hanjabay tallaabo ka dhanaa dowladda isagoo sheegay in dadaal kasta oo la isku dayo in adeegyada dowladda looga joojiyo gobolka Tigray ay la macno tahay iclaamin dagaal. Waxa uu tixraacayay go'aanka soo baxay baarlamaanka Itoobiya oo ugu baaqay dowladda inay xiriirka u jartay gobolka taasoo ka dambeysay markii TPLF ay ugu baaqday xubnaheeda inay ka baxaan dowladda Itoobiya. Reda ayaa sidoo kale ugu yeeray Abiy Axmed inuu yahay hoggaamiye kooxeed la mid ah dagaaloogayaashii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale gobolka Tigray ayaa ku hanjabay in uu joojin doono canshuurta uu dowladda federaalka kaga aruuriyo gobolka taasoo lagu dabooli doono dakhli kasta oo dowladdu ay ka jirto gobolkaasi. Ismaamulka Tigreega waxa uu shaaciyay inaysan aqoonsanayn baarlamaanka federaalka kadib markii waqtigoodu u dhamaaday 5 Oktoobar.
xiisada labada dhinac ayaa salka ku haysa doorashooyinka guud ee federaalka Itoobiya ee lagu waday inay dhacaan bishii Agoosto balse dib ugu dhigay Abiy Ahmed oo qeyl kaga dhiganaya cudurka coronavirus. Ugu dambeyna, kooxaha kubadda cagta Yurub ayaa taageeray howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya. Howlgalka midowga Yurub ayaa taageeray ka dalbaday kooxaha kubadda cagta ee qaaradaas si ay gacan kaga geystaan howlaha tababarka ciidan ay ka wadaan Soomaaliya iyo taageerada dowladda federaalka. Midowga Yurub ayaa gacan qabasho u dalbay howlgalkooda tababarka militariga ee Soomaaliya oo loo soo gaabiyo EUTMS. Mas-uuliyiinta kooxaha ayaa waxa loo soo bandhigay sidii iyaga oo kaashanaya taageerayaashoodu ay gacan kaga geysan karaan bixinta kaalmadan maadaama ciyaaruhu ay ka mid yihiin ilaha dhaqaalaha iyo meelaha lagu kasban karo dadka. Shabakad ka soo baxda magaalo xeebeedka Valencia ee dhacda koonfur bari Isbain ayaa daabacday in kooxaha qaarkood oo heerar kala duwan ah ay aqbaleen taageerista howlgalka midowga Yurub. Magacyada kooxaha ballanqaadka sameeyey waxaa ka mid ah Valencia, CD Castellon, LGCF, Hercules, Levante iyo Villarreal. Waxaa intaas dheer, xiriirka kubadda cagta Valencia oo ololeynaya taageeristan. Waaxda difaaca Isbain ayaa soo dhaweysay dhaqaalahan oo sahlaya in qalab military lagu bedelo si loo fududeeyo taageerada ururka midowga Yurub ee Soomaaliya oo meel wanaagsan maraysa. Sidoo kale, kooxaha ayaa ku taageeray qalab ciyaaro oo lagu tababarayo ciyaartoyda iyo kooxaha kubadda cagta Soomaaliya oo fursad u noqonaysa inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Si gaar ah waxaa kaalmadan kaga faa'iidaysan doona dhalinyarada iyo dhallaanka oo ah mustaqbalka waddanka. Sidoo kale, kaalmadan waxaa fooqa sare ka soo galay kooxaha Talyaaniga sida AC Milan iyo Juventus. Midowga Yurub ayaa dhabo wanaagsan oo waxqabad leh ku tilmaamay hawsha dib loogu furay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho oo ah goob kulmisa dhalinyarada, waana marinka ugu fudud ee isdhexgalka bulshada. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka Janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay Janaalkan, ku soo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono nabadgelyo.